maxaan ku leedahay xiriir amni inaan xoojinno iskaashiga hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo wax wadaqabsiga. Arrinta ugu muhiimsan iskaashiga arrimaha amniga iyo la dagaalanka qolooyinkan argagixisada ah oo runtii maalin walba ummadda Soomaaliyeed oon waxba galabsan si arxandarro ah u laynaya u burburinaya hantida. Waxaan aad iyo aad runtii kaaga mahadcelinayaa leadershipkaaga, hoggaankaaga oo aad qayb uga tahay la dagaalanka argagixisada oo aad nagu soo biirisay ciidan tayo leh oo hiil walaal la yiraahdo oo naftooda u huraya difaaca dalkan iyo dadkooda. Xaqiiqatanna waxaan iloobi karna ma aha inta Jabuuti iyo hoggaankaaga uu u taray dalkan. Insha allah waxaan rajaynayaa in iskaashigaas aan sheegay oo dhinac walba taabanaya waa hadalkeenna maanta iyo berri inay noqdaan wax miro dhala oo wax weyn ay ka soo baxaan. Waa maasinta madaxweyne, soo dhawow. Inaan naga ogolaataan inaan idin soo gaadhsiino fariin aan dadweynaheennii ka sidno oo rajo iyo hambalyo iyo dhiirigelin aan nidiin sidno, nabad iyo walaalnimo iyo iskaashina raacino. Nabaddu inaan ka wada shaqayno, in aanan nimba waxay uu karayo uu ku kordhiyo, in walaalnimada aan ficlan aan noolayno ama aan ku dabaqno nolosha caadiga ee dadkeenna. Dadweynaheennu waxa uu jecel yahay inaan iskaashiga aan sii biirino, waxa uu jecel yahay inaan wadaagno dhib iyo dheefba, waxa uu jecel yahay inaan isku duubnaano, anaguna waxaan fulinaynaa waxa uu dadweynaheennu leeyahay. Waxa aan jecelnahay in aan aragno Soomaaliya oo qeyrkeed intaa ay daahday in ka badan inay qeyrkeed dhaafto, in ay soo ceshato sharafteedii iyo karaamadeedii iyo raganimadeedii, in ay annagu waxaan ka dhiganaynaa wehel baan ka dhiganaynaa Soomaaliya. Wehel bay noo tihiin, annaguna wehel baan nina. Waxaan jecelnahay in aan si daacada aan u wada shaqayno, aan isku sheegno wixii naga daahsan, aan is-ogolaysiino dadkeenna iyo waxa noo muuqda halis, wixii noo muuqdana inaan isku sheegno, deef wixii noo muuqdana aan wadaagno. Waxaan jecelnahay in aan nabadiidka aan ka hortagno annagu oo dhan. Waxaan jecelnahay in aan dadkeenna tusno inaan u maqannahay. Waxaan jecelnahay dadkeennu inuu dareemo ama uu garto in madaxdoodu ay yihiin dad u adeega ummadda. Inaan nahay inuu dadkeennu dareemo ayaan doonaynaa. Waxaan jecelnahay in aan wixii raggan ila socda ay waqtiga gaaban ee aan dhigooga ay bal wixii ay wax wada qabsan karaan. Labadan odaye meeshan igu dhowi iyagu waa isyaqaaniino, xiriirkoogu waa joogto, saan umalayna. Gabadhani waxaa la yidhaahdaa Muna,
waxa ay ka shaqaysaa arrimaha bulshada. Waxa ay u heelan tahay la dagaalanka faqriga. Waxa ay ka shaqaysaa in ay dadka dhibaateysan ama ku dhashay dhibaatooyinka ee handicapka qaba noocay doona ha noqoto inay iyadu xafiisyo u samayso, intii ay ururin karto ay ururiso, inta ay yani gaarsiin karto dadka aanan yani itaalna u hayn xoolana u hayn, noloshoodu ay yani ay halis ku jirtana inay dul tagto oo ay yani gargaar wixii la gaarsiin karayo ay gaarsiiso. Ninkan wasiirka difaaca weye isaguna inuu dadkii reer hiil uu wixii orientation la siinayo uu siiyo, ciidanka soomaalida soomaaliyana inuu iyo ciidankani horta dee og tahay inaan yani meeshii ugu adkaydaan anagu ka shaqayno oo isgaarsiintu ay adag tahay, haddana jacayl dadkii ay isku qabaan unbay isbarkadeenu way ilaa maanta anagu meesha inay laga guuraba doona mayno. Inaan xaasasna way jiraan baa la yidhi. aad na soo booqato. Waa maalin taariikhi ah oo xaqiiqatan ka turjumaysa xiriirka labada dal iyo labada dad oo waalaha ah. Xiriirkaas taariikhiga ah aan leenahay iyo xiriirka gaarka aan leenahay waxa weeye xiriir bulsho
xiriir dad iyo dad ah ee maxaan ku raada xiriir amni inaan xoojinno iskaashiga haddii noqoto dhanka dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga arrinta ugu muhiimsan iskaashiga arrimaha amniga iyo la dagaalanka qolooyinkan argagixisada ah oo runtii maalin walba ummadda soomaaliyeed oo aan waxba galabsan si arxandarro ah u laynaya u burburinaya hantida waxaan aad iyo aad runtii kaaga mahadcelinayaa leadershipkaaga hoggaankaaga oo aad qayb uga tahay la dagaalanka argagixisada oo aad nagu soo biirisay ciidan tayo leh oo hiil walaal la yidhaahdo oo naftooda u huraya difaaca dalkan iyo dadkooda xaqiiqatanna waxaan iloobi karna ma aha inta jabuuti iyo hoggaankaaga uu u taray dalkan insha allah waxaan rajaynayaa in iskaashigaas aan sheegay oo dhinac walba taabanaya wada hadalkeenna maanta iyo berri inay noqdaan wax miro dhala oo wax weyn ay ka soo baxaan. Waa maasanta madaxweyne, soo dhawow. Inaan naga ogolaataan inaan idin soo gaadhsiino fariin aan dadweynaheennii ka sidno oo yacnii rajo iyo hambalyo iyo yacnii dhiirigelin aan nidiin sidno nabad iyo walaalnimo iyo iskaashina raacino. Nabaddu inaan ka wada shaqayno, in aanan nimba waxay uu karayo uu ku kordhiyo, in walaalnimada aan ficlan aan noolayno ama aan ku dabaqno nolosha caadiga ee dadkeenna. Dadweynaheennu waxa uu jecel yahay inaan iskaashiga aan sii biirino, waxa uu jecel yahay inaan wadaagno dhib iyo dheefba, waxa uu jecel yahay inaan isku duubnaano, annaguna waxaan fulinaynaa waxa uu dadweynaheennu leeyahay. Waxa aan jecelnahay in aan aragno yacnii Soomaaliya oo qeyrkeed intaa ay daahday in ka badan inay qeyrkeed dhaafto, in ay soo ceshato sharafteedii iyo karaamadeedii iyo raganimadeedii, in ay annagu waxaan ka dhiganaynaa wehel baan ka dhiganaynaa Soomaaliya. Wehel bay noo tihiin, annaguna wehel baan nina. Waxaan jecelnahay in aan si daacada aan u wada shaqayno, aan isku sheegno wixii naga daacsan, aan is-ogolaysiino dadkeenna iyo waxa noo muuqda halis, wixii noo muuqdana inaan isku sheegno, dheef wixii noo muuqdana aan wadaagno. Waxaan jecelnahay in aan nabadiidka aan ka hortagno annagu oo dhan. Waxaan jecelnahay in aan dadkeenna tusno inaan u maqannahay. Waxaan jecelnahay dadkeennu inuu dareemo ama uu garto in madaxdoodu ay yihiin dad u adeega ummadda inaan nahay, inuu dadkeennu dareemo ayaan doonaynaa. Waxaan jecelnahay in aan wixii raggan ila socda ay waqtiga gaaban aan dhigooga ay bal wixii ay wax wada qabsan karaan. Labadan odaye meeshan igu dhowi iyagu waa isyaqaaniino, xiriirkoogu waa joogto, saan umalayna. Gabadhani
waxaa la yidhaahdaa muna waxa ay ka shaqaysaa arrimaha bulshada waxa ay u heelan tahay la dagaalanka faqriga waxa ay ka shaqaysaa in ay dadka dhibaatooyin dhibaataysan ama ku dhashay dhibaatooyinka ee handicapka qaba noocay doona ha noqoto inay iyadu xafiisyo u samayso intii ay ururin karto ay ururiso inta ay yani gaarsiin karto dadka aanan yani itaalna u hayn xoolana u hayn noloshoodu ay yani ay halis ku jirtana inay dul tagto oo ay yani gargaar wixii la gaarsiin karayo ay gaarsiiso ninkan wasiirka difaaca wey isaguna inuu dadkii reer hiil uu wixii orientation la siinayo uu siiyo ciidanka soomaalida soomaaliyana inuu iyo ciidankani horta da ogtahay inaan yani meeshii ugu adkaydaan anagu ka shaqayno oo isgaarsiintu ay adag tahay haddana jacayl dadkii ay isku qabaan unbay isbarkadeenu way ilaa maanta anagu meesha inay laga guuraba doon mayno inaan xaasasna way jiraan baa la yidhi maxaan ku dhahdaa xiriir amni inaan xoojinno iskaashiga haddii noqoto dhanka dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga arrinta ugu muhiimsan iskaashiga arrimaha amniga iyo la dagaalanka qolooyinkan argagixisada ah oo runtii maalin walba ummadda soomaaliyeed oo aan waxba galabsan si arxandarro ah u laynaya u burburinaya hantida waxaan aad iyo aad runtii kaaga mahadcelinayaa leadershipkaaga hoggaankaaga oo aada qeyb uga tahay la dagaalanka argagixisada oo aada nagu soo biirisay ciidan tayo leh oo hiil walaal la yidhaahdo oo naftooda u huraya difaaca dalkan iyo dadkooda xaqiiqatanna waxaan iloobi karna ma aha inta jabuuti iyo hoggaankaaga uu u taray dalkan insha allah waxaan rajaynayaa in iskaashigaas aan sheegay oo dhinac walba taabanaya wada hadalkeenna maanta iyo berri inay noqdaan wax miro dhala oo wax weyn ay ka soo baxaan waa mahadsantaha madaxweyne soo dhowow inaan naga ogolaataan inaan idin soo gaadhsiino fariin aan dadweynaheennii ka sidno oo yacni rajo iyo hambalyo iyo yacni dhiirigelin aan nidiin sidno nabad iyo walaalnimo iyo iskaashina raacino nabaddu inaan ka wada shaqayno in aanan nimba waxay uu karayo uu ku kordhiyo in walaalnimada aan ficlan aan noolayno ama aan tu ku dabaqno nolosha caadiga ee dadkeenna dadweynaheennu waxa uu jecel yahay inaan iskaashiga aan sii biirino waxa uu jecel yahay inaan wadaagno
dhib iyo deefba waxa uu jecel yahay inaan isku duubnaano anaguna waxaan fulinaynaa waxa uu dadweynaheennu leeyahay waxa aan jecelnahay in aan aragno yacni soomaaliya oo qeyrkeed intaa ay daahday in ka badan inay qeyrkeed dhaafto in ay soo ceshato sharafteedii iyo karaamadeedii iyo raganimadeedii in ay annagu waxaan ka dhiganaynaa wehel baan ka dhiganaynaa soomaaliya. Wehel bay noo tihiin, annaguna wehel baan niinaa. Waxaan jecelnahay in aan si daacada aan u wada shaqayno, aan isku sheegno wixii naga daahsan, aan is-ogolaysiino dadkeenna iyo waxa noo muuqda halis, wixii noo muuqdana inaan isku sheegno, deef wixii noo muuqdana aan wadaagno. Waxaan jecelnahay in aan nabadiidka aan ka hortagno annagu oo dhan. Waxaan jecelnahay in aan dadkeenna tusno inaan u maqannahay. Waxaan jecelnahay dadkeennu inuu dareemo ama uu garto in madaxdoodu ay yihiin dad u adeega ummadda inaan nahay, inuu dadkeennu dareemo ayaan doonaynaa. Waxaan jecelnahay in aan wixii raggan ila socda ay waqtiga gaaban ee aan dhigooga ay bal wixii ay wax wada qabsan karaan. Labadan odaye meeshan igu dhow iyagu waa isyaqaaniino xiriirkoogu waa joogto saan umalaynay. Gabadhani waxaa la yidhaahdaa Muna, waxa ay ka shaqaysaa arrimaha bulshada, waxa ay u heelan tahay la dagaalanka faqriga, waxa ay ka shaqaysaa in ay dadka dhibaataysan ama ku dhashay dhibaatooyinka ee handicapka qaba noocay doona ha noqoto inay iyadu xafiisyo u samayso, intii ay ururin karto ay ururiso, inta ay yacni gaarsiin karto dadka aanan yacni itaalna u hayn xoolana u hayn noloshoodu ay yacni ay halis ku jirtana inay dul tagto oo ay yacni gargaar wixii la gaarsiin karayo ay gaarsiiso. Ninkan wasiirka difaaca weye isaguna inuu dadkii reer hiil uu wixii orientation la siinayo uu siiyo, ciidanka soomaalida soomaaliyana inuu iyo ciidankani horta dee ogtahay inaan yacni meeshii ugu adkaydaan annagu ka shaqayno oo isgaarsiintu ay adag tahay, haddana jacayl dadkii ay isku qabaan unbay isbarkadeenu way ilaa maanta annagu meesha inay laga guuraba dooni mayno inaan xaasasna way jiraan baa la yidhi.
بعد نصوب بوقته ومعلن تاريخه وحقيقة كترجمة إسه حريرك لبذا دل لبذا دت وعلىها حريرك تاريخه عن لين نهاي حريرك جارك عن لين نهاي وحوي حرير بلشو حرير دت يدت محمد حرير أمني إن حوج إنه سكاشيجا ولكن هناك اشياء تتعلق بهذه الطريقه التي تتعلق بها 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 leadership kaaga hoggaankaaga oo aad qayb uga tahay la dagaalanka argagixisada oo aad nuu soo biirisay ciidan tayale oo heel walaal la yiraahdo oo naftooda u huraya difaaca dalkan iyo dadkooda ee xaqiiqatan waxaan iloobi karnaa ma aha inta Djibouti iyo hoggaankaaga uu u taray dalkan insha Allah waxaan rajaynayaa إن إسكاشيغاس أن شيغي أو دينعوا البتابان أيه وهذا الكينا مانتي إبري إن نقضان وحميرا دالة ووحوين إكسو بحان وما سنتا بدحوين سودو إنان نغا أغراتان إنان إدي سوغر سينو فرين أن ددوينه نيكا سيدنو و يعني رجو يهمبليو iyo yaani in dirigelin aan nidin sidno nabad iyo walaalnimo iyo iskaashina raacino nabaddu inaan ka wada shaqeyno in aanan nimba waxay uu karayo uu ku kordhiyo إن walaalnimada aan ficilan aan nooleyno ama aan ku dabaqno nolosha caadiga ee dadkeena dadweynahaynu waxa uu jecel yahay inaan iskaashiga aan sii biirino waxa uu jecel yahay inaan wadaagno dhib iyo deefba waxa uu jecel yahay inaan
isku duubnaano anaguna waxaan fulinaynaa waxa uu dadweynaheennu leeyahay. Waxa aan jecelnahay in aan aragno yacni Soomaaliya oo qeyrkeed intaa ay daahday in ka badan inay qeyrkeed dhaafto, in ay soo ceshato sharafteedii iyo karaamadeedii iyo raganimadeedii, in ay annagu waxaan ka dhiganaynaa wehel baan ka dhiganaynaa Soomaaliya. Wehel bay noo tihiin, annaguna wehel baan niinaa. Waxaan jecelnahay in aan si daacada aan u wada shaqayno, aan isku sheegno wixii naga daacsan, aan is-ogolaysiino dadkeenna iyo waxa noo muuqda halis, wixii noo muuqdana inaan isku sheegno, dheef wixii noo muuqdana aan wadaagno. Waxaan jecelnahay in aan nabadiidka aan ka hortagno annagu oo dhan. Waxaan jecelnahay in aan dadkeenna tusno inaan u maqannahay. Waxaan jecelnahay dadkeennu inuu dareemo ama uu garto in